runtii waxaan wanaagsan dadkaan daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno studiana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan ama wareysigan ku soo foolay ayaa daawadayaal waxaan ku falanqayn doonaa oo mawduuc cusub yahay gudniinka fircooniga. Dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay sababta gudniinka fircooniga aanu maanta usoo qaadanay. Ha yeeshee Maxamuud Wardheere oo ka mid ah odayaasha gobolka Minnesota ayaa arrintaasi sidii gudniinka loo qeexi jiray si ka duwan isagu ama daaqad kale ka soo geli doona. Marka horese Maxamuud Wardheere, ku soo dhow studiyaheena Somali American TV. Cali waa dhowahay, waana salaamayaa dhegeystayaashaada. Way mahadsan. Gudniinka maxaa ka cusub? Gudniinka wax ka cusub ma jiro. Waxaa waaye waa caado duqowday oo waqti dheer socotay oo xun, islaamkana khilaafsan gudniinka fircoonigan ka hadlaya. Marka de waxay noqotay sid dad badan baa ka shaqeeya baraarujinta dadka in dhibta lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed oo shan jirka u badan, laakiin dadaalkii unbaa wax kusii dareyna anaga. Laakiin de waa dadaal hore u socday. Laakiin qodobka aan xiisaha rabo inaan dadka si attentionka siiyaan waxaaye wax markii rabo in la bedelo, kulligan waa jecelnay in la bedelo. I think inuu dadka badankood hadda gudniinka fircooniga qof inuu sii socdaa rabo ma jiro, laakiin sidii looga hadli lahaa baan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waa mar horta, marka hore xubnaha taranka dadka badanaa ma jecla inay ka hadlaan, laakiin sida looga hadlaana kasii daranba. Haddii marka hadda la yiraahdo gudniin, dadka caadi bay u maleynayaan. Laakiin annaga maanta waxaan rabnaa inaan dhiraahno jirdil, gudniinka jirdilka. In gudniinkii laga baxo oo magac kale oo kasii adag loo magaca in loo bixiyo. Magacyada aan ku talinayana waxaa waaye in loo bixiyo gudniinka si dadka attentionkooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda u ogaato xumaanta uu leeyahay. Waxaan rabi lahaa in loo bixiyo gudniinka jirdilka, gudniinka jirdilka ama gudniinka meelaha dadka lagu ciqaabay caanka ah, sida godka jilcu baan maqlay, gudniinka godka jilcu in loo bixiyo, ama sida meelaha adduunka dhan laga yaqaan dadka lagu ciqaabay oo sida ah Guantanamo Bay gudniin in loo bixiyo. Sababtoo ah jirdilka gabdhaha yaryar oo shan jirka ah lagu sameeyaa marka bahalkan gudniinka fircooniga lagu sheega uu ka badan yahay ool ciqaabaha jirdilka lagu sameeyey ka dhacay meelaha la isku jirdilo dhan adduunka, kana ka dar gabdho. Waxaan raalli ka ah nasiib darro aabihii, hooyadii, adeerkii, ayeeyadii, marka because dadkii waxay u arkeen haddii marka la gudniin wax oo macquul oo caadi oo everyday dadka lagu sameyn jiray, ayeeyinka lagu sameeyey, hooyooyinka lagu sameeyey, marka ilaa magaca laga bedelo dadka qaar caadi bay u maleynayaan. Marka taasaan rabaa inaan maarta xoogga saaro. Maxaad ku soo kordhinaysaa marka fikradahaas? Waa dadka dhan baa diidan baa tiri, waqtiguna dee wala si ilbaxayaayo isbedela imanaya marba marka dambeysa uu sii yaraado. Maanta talooyin maxaad soo jeedin lahayd oo aad ku kordhinayd? Waxaan ku soo jeedinayaa waa u hambalyeynayaa waalidiin badan oo Soomaali ah in ay fahmeen maantana aanay caruurtooda jirdilkaas inay ku sameeyaan aanay ogolayn, laakiin weli faanool fara kama qodin. Dad badan baan fariinta gaarin oo ama baadiyaha ku noolaadaan ama meel informationka uusan gaarin ama waxbarashada dhinaca diinta meeshaan ka imaanaynana maaha yaan loo maraynin dhaqanka reer galbeedka. Bahalkan waxaan ku diidanahay waxaa waaye gudniinka fircooniga ah waa sahal. Si wax shareecada Islaamka ay gudniinka fircooniga shaqo u kuleeyahay ma ahan, culimadana muran kama taagna gudniinka sunniga way yaqaanaa. Gudniinka fircooniga waa kaan ka hadlayna wax alla wixii ay sameeyeen nabiga iyo asxaabihii iyo casharatul mubashiriin calayhi wasalam waa kaas keliya ha la raadiyo. Waalidka waxaa lenahay markay gabar ku gaarto shan sano weydii culimada iyo diinta sidee maartaa u sameeyna, sababtoo ah haddii kale waxaad noqonaysaa qof iska ciqaabay gabadhiisii. Marka xaguu nooga yimid horta marka hore inaan fahmno yaasa adduunka gudniinkan jirdilka sameeya. Gudniinkan jirdilka waxaa sameeya Kirishtaana u badan,
yaabka lacag marka hore ana waxaa muslim aan ugu dhex daray baa yaab dunida muslimka la iska ma abas lagu ma sabay badankeed gudniinka fircooniga gabadha maka al mukarrama ku dhalatay gudniinka fircoon lagu ma sameeyay gudniinkan waxaa aad geeska afrika uu isticmaalaa amxaarada iyo tigreega iyo dadkaas oo kirishaan ka soo jeeda marka ogsoonow gabadhaada markaad gudayso gudniinka fircooniga ah ama jirdilka fircooniga ah gudniinka jirdilka ahaan u jeeda waxaad kuma dayanaysid casharatul mubashiriin kuma dayanaysid nabigii kuma dayanaysid saxaabadii kuma dayanaysid waxaad ku dayanaysaa dhaqanno old ah oo adduunka ka jiray oo ah maaragtaa oo jirdil oo kale ah waxay la mid tahay dhaqamada maaragtay dadka dhegaha waxaad gelaysaa baabka dadka badowga adduunka ku nool weli ku siyaarsan sida maaragtay qabiilada qaar laba ilkood iska bixiyaan meelaha qaar ama saddex ilkood reer macalinku wax kasta waxbay leeyihiin ama bushinta halkaas ha ama dhegaha baa inta la raaraciyo halkaa ama wejiga noocaas baan gelayna anaga dhaqanka soomaalidana adduunka dhaqanka ugu fiican waay saddex shay keliya xun saddexdii buu ka mid yahay kan saddexda shay oo xun dhaqanka soomaalida waxaa waaye ko qabiilka saan u isticmaalno oo aan ognahay taas iyo gudniinkaas fircooniga iyo mid kale jirto hadaya waxa waaye istuunka istuunka oo aan wax badan ka aqoonno ku weydiin doono adigana iga baso marka saddexdaa marka laga reebo waxa waaye dhaqanka soomaalida aad buu u sarreeyaa marka in sababta loo keenaysana waxa waaye haddaan ku dayno nabigii asxaabihii iyo culimmada sidayna sheegeen caruurtaada adiga aabo u ah qofkii ka naxilaha difaaci lahaa adiga ah marka waay aad dhaqan sabab ma jirtoba aad canug gabar aada shinjir ah oo aada dhashay aada u ciqaabtaa nasiib darada jirta waxaa gabadha shinjirta isma difaaci karto daas waay aan meeshan aan u imid inaan u hadlo gabdhaha shinjirka ah fariintan aan rabo qof walbo waxaan leeyahay ha dhimanin adoon u hadlin gabadha shinjirta ah oo soomaalida ah sababta waxaa lagu hayaa jirdil ka xun kan guantanamo jirdil ka xun godka jilco jirka laga sheegay adigoo aabba ah awood baa u leedahay inaad joojiso hooyo adigoo awood baa leedahay inaad u joojiso ayeeyo adigoo ah adeer adigoo ah marka marka wakaasoo waxaan rabaa in lagu baraarugo islaam reasonka number one aan uga hadlayo waxaa waay qofkaan maqlinoo maqal bahal shaan kirishtaan iyo dadyow kala sameeya adigoo muslim ah sabab aad u samaysaa ma jirto waana naxariistii laga rabay waalidkan waa lagaa rabaa hadde waalid aan gabadhiisii shinjirka ah hadday runkaa tahay oo markay labaatan ama soddon gaalaad maad sugtid waa shinjirka cod malahan awood malaha isku difaacaan waa marka laga gaarsiinayo marka taa waa la gartay adigaan ku weydiiye bal istuunka weliga ma aragta adiga oo aniga horta intaa ka aqaana ku sheego maya haddana waxaa igu yaab badan xamar inkastoo aan wax ku barto deganaa waqti dheer weli istuunka ma arkin waxaa lagu yiri afgooye agteeday ka dhacdaa waxaana laigu yiri mar waxaan maqlay waa laba macalinka wax laba qabiil mar waxaa lagu yiri si haddii loo fiiriyana mar waxaa lagu yiri dowladdii soomaaliyeed ee kacaanka baa ulahooda ka baari jirtay istuunka sakiin iyay isu gashan jireenba dowladda ka baari jirtaa la yiri ula kurto malaho ula kurto maleh oo sakiin la dhex geliyey bay koo soo xirin jireen baa marka dowladda ka baari jirtay baa lagu yiri waa waxaan maqal waa aniga waxaan maqlay culimmadana waxay ku waafaqsayeen haddii ay aaminsan yihiin labadaas qolo in webigaa guraaya haddii aan la istumin ama beeraha ma soo go-ayaan inay tahay aamin darro iyo tawakal cala lahay oo meesha ka maqan laakiin haddii ay dhaawacna uusan jirin oo dhallinyaro cayaar u aaday oo rag waaweyn waa I don't think inay wax saa usii xun tahay laakiin waxaan ogahay meeshay gudniinka jirdilka fircooniga gudniinka guantanamo gudniinka godka jilac waxay uga duwan tahay kuwan waa dad waaweyn oo adhawta dad waaweyn go-aankooda lamana soo qasbin laakiin gabdhaha yaryar mushinjirta ah waa la soo qasbay go-aankana malaha marka adigiisa maxaad ka maqashay ma tagtay horta dheerow
bistunka waxaan tagay intii wax laga bedelay kadib gartay waayada hore waxa la yidhi khasaare ballaaran baa meeshan jiray gartay garuur baa lasla dhici jiray bug gartay markaasaad madaxa ku dhufanaysaa markaasaa ka kale halkaa garabka la jibinaya meeshoo dhan baa wada dhiigi jirtay gartay marka dhaawac aada u fara badan ayaa la qaadi jiray gartay iyo waxay aaminsan yihiin markaa fekerkooda weeyaan haddii dhiig badan daato oo dhaawac badan uu dhaco oo dhiig dhulka u daato in ay barwaaqo helayaan gartay webigu inaanu gurayn roobna inuu da-ayo sanadkaana ay barwaaqo noqonayso hadda ogow dadkaasoo dad muslimiin hadda marka si kale loo eego waana dad soomaaliyeed gartay laakiin anigu markii aan u daawasho tegay xilli loo sameeyey ulo yaryar haddii maanta nasla dhacayaan aan dhibaato gaadhsiinayn ulo yaryar bay ahayn kuwa oo loo sameeyey gartay oo dowladdu malaha ay ugu talagashay gartay oo laguna qancin kari waaye xabs hadabaal deginaba oo lagu qancin kari waaye markii la arkay meeshay ka gaadhsiisan tahay caadadaas ayaa loo sameeyey markaa ulo ay iyagu isku garaacaan oo khafiifa gartay marka aan tegay anugu maan arag dhaawac gartay soo gaadha laakiin waxaan dareemayay inaanay ku qanacsanayn dhaawac la-aantaas adduunkana waa ka dhacdaa south africa oo kale waxaa jirta qabaailka qaarkood gabadha uu guursado waa inuu meel bana banaan uu ku garaacaa ul markaa ushaa nabarada ay dhabarkeeda weli way firqaabantay intaasunbaa cawrada malaya asturaya intaa dambe oo dhan dhabarka ayuu digada kaga dhigaya markaasaa gabadhii muddo la daweynaya gabadhaas marka waxa leeya waa gabadh dulqaad badan oo aan ax odhan xanuunkiioo gabadh geesiyada ayaa markaa lagu magacaabaya gartay arrimahaasoo dhani way dhacaan gobolada qaar waxaa jiri jiray cayaaro ay ciyaaraan oo ninka toorada intuu iska soo gooyo uu jirkiisa sidaa u jaro oo halboolo hilibku saa dhiig uu saa usoo duulo kuwaasna caado kale ayay aaminsanaayeen gartay ninkuna waa inuu doob noqdo gartay markaasaa gabdhuhu usoo hoganayaan gartay oo uu ka guursan karo oo kaba nin geesaya gartay dadkaas waxaan ku arkay qaarkood oo gacantii naafo ay noqotay ama gacantii kale ay ka yaraatay gartay waxaasoo dhan caadooyin diinta ka baxsan ay ahaayeen laakiin wixii horeba midba isku fuqstay gartay waxaa tidhi aad u bixisay iminka adigu gudniinkii waxaad u bixisay guantanamo bay gudniin godka jilacow waa jirdil haddaba jirdilka casriga ah baa jira kan waa jirdilkii dhaawaca qofka u geysanaya gartay mid kaloo dhaawac ka weyn geysta ayaa iminka xilligan socda gartay gabdhuhuna ay raalli ka yihin kaa raalli kama ahayn haye kan raalli ba ka yihin gartay waa kumaka soo cajiib ma waana jirdil haye sida ka asirto o kale gudniinka raallina way ku yihiin waa kumakaas nooshe waxa weye jirdilkaasi waa dawo laysku caddeeyo gartay dawada laysku caddaynayo waxay dhaawacday intaas oo gabdhood gartay oo wejigii ka fiiqmay gartay oo qaarkood gabadhii aad aada uga naxaysid ama aad ka calool xumaanaysid markay kusoo hor istaagto gartay qurux meeli dhig quruxii waa layskala tegay gartay diirka saraa dhacay sida canjeerada maarata loo kala qaado tasare iyo talabaad layeriski ayaa layer one ayaa fuqaya kalabaad baa fuqaya gabadhii waxay u nuglaanaysaa wax alle wixii kulayl ah gartay qaar badan baa iminka soomaaliya tegi karin oo halkay nala jooga qoraxda awgeed qoraxdaba qaar badan baa dawooyin qaata ay dib recovery ay ugu sameynayaan jirkoodii marka gabdhahaasi raalli bay ku yihiin iyagu ma ahayn kuwa la khasbay in gabadhu ay iscaddayso dabeetana kimikada ay ismarinaysay ayaa ilan dhaqsarumo qorin iyadaa samaysatay marba isku dhabooqday markaasaa jirkii ay ka qaaday xasaasiyad markaasay dib u fufuqday markaasaa dib u dhaawacantay way badan yihiin kuwaasina qaybta labaad in yar intaan ku dhameeyo waxa weeye gabdho iyo nimanka waxaa soo baxay halkan baynu ku ogeen berigii hore wasaaqiyo gartay anugu reer qoy waxaana wasaaq haye idinkuna mala dhigadhig baa tiraa marma dhigadhigaha ama wasaaqyada ayaa halkan la gelinaya amanka gartay marka hindida filimada markaan daawado waxaan arki jiray bahal yar aad u yar oo sanka la geliyo gabdhuhu geliyaan oo yaro birbirlaysa oo qurux badan oo ishu dirqiyada ku qabanayso iminka wuxuu baa layskala tegayo wax kaatuun la eg kaatuun ama dheg la eg ayaa halkaa laga laalaadinaya sidii awrkii magaranaysaa ee hogaanka la furuu jiray marka waxa oo dhan weli gabdhihii kama bixin dhaawacii aad jirka ku bilowday waa kuu gartay waana kugu raacay
waxaan rabaa inaan ku noqdo kelmaddaas ah waa ka xumahay in gabdhaha Soomaaliyeed midabkoodii quruxda badnaa inay ka shaki qaarkood gabdhaha Soomaaliyeed dhamooda ah qaar baa weli braawdka ah weli ku faana midabkoodii asalka ah marka waxaan leenahay kuwii ku faanana waa maatantihiin sida Ilaahay idin abuuray kuwa maaragtaa kalena waxaa leenahay iska joojiya oo arintan waa been carabta iyo cadaanka ugu qurux badan adduunka leeyahay oo hal isu ekeysiiyo marka qofka midabka Ilaahay ku siiyey wax ka fiican ma leh waxaan ku noqonayaa mar kale abuurista Ilaahay in Ilaahay waxa waaye axsanul khaaliqiin horta abuurista Ilaahay sida gudniinka waxyaabahan ka fircooniga waxyaabahan ku heysa waxaa ka mid ah taabashada sideedaba ma fiicna waxa Ilaahay qofka siduu abuuray Ilaahay wax warshada Ilaahay way dhameystiran tahay isha uu Ilaahay ku siiyay bini'aadan waxa kama bedeli karo maskaxda dhegta qalbiga oksijiinka habka qofka u nool yahay xayawaanka dadka kulli koonka Ilaahay warshadihiisa waa perfect way marka wax dhiba ma jiro qofka Ilaahay suu u abuuray hadduu ahaado haddii haddaad wax ka bedelaysana ku dayo nabiga iyo asxaabtii casharatul mubashiriin maxay samayn jiray meeshaas ay ku jirtaa maraykanka dhib baa ka jirta daba dhaqaatiirta ma maqashay caadi waxa la dhaho puberty blocker waxa la dhaha cudur lahaa adduunka dhan horta way jaahiliyad way ka jirtaa oo dad baa jira feerka ka mid ah oo kale hadda lagu dhinto jaahiliyad ay ka mid tahay dibiga ciyaarta dibiga oo tooriyaha lagu dilo dibiga biraha dhaadheer oo seefaha way ka mid dhibta hadda Mareykanka daran ugu darana kuu sheegay dadka gudniinkan jirdilkaas keliya ma ahan qol walba wax bay leedahay Mareykanka iyo Yurub waxaa ka soo baxay dhakhaatiir canuga yar markuu yiraahdo haddii la arko isagoo wiil yar baa la arkayaa isagoo ku cayaaray alaabtii gabdhaha shaki baaba galay xalayaa wiilka canuga yar waxba kale oo wuxuu rabaa ku cayaar ka wiilkan wuxuu ku cayaaray alaabtii gabdhaha oo wiilka abuuba gabar yahayba dhaqtara loo geeyna dhakhaatiirta waa marka waxay dhahayaan waxaan siinaynaa wiilka gabar waaye daaweyn bay yaqaanaan oo naasaha soo saaro oo jirkii bedelo canugiiba waxaa lagu bilaabayaa daawo ka dhigto sidii u noqon lahaa go'aan ma gaari karo waa canug yar waa sida annaga go'aan u sameyno kala gudniinka fircooniga caruurta khasab la khasbaa intay yar yihiin waxaa lagu khasbayaa in canugii laga dhigo khasab looga dhigo inuu noqdo gabar hadhawna uu wareerayaa gabar baa la arkayaa iyada wiil wiil loo kalabtay inuu dhaqanto ama alaabta wiilasha ku ciyaarto waxaa la siinayaa daawada aan kuu sheegay dhakhaatiir waxay keentay kulli waxba ma soo kordhinin canuga inuu wareero xaggan raaci waayo bay keentay marka waxaan ku soo gabagabeeyay horta waxaan u hambalyeynayaa laba gabdhood oo aan rabo in ay maartaan u hambalyeeyo gabar Soomaali ah horta dad badan baa gudniinka jirdilka aad iyo aad uga ololeeya Soomaaliya iyo dibadda marka dadkaas horta u hambalyeynayna waxaan ku darayaa waxaan ka mid ka xustaa ka arkay gabar la yiraahdo Hibo Wardheere isku isku maya waxba isku ma nihin magaca Soomaaliyeed aan wadaagno ha London bay joogtaa gabadha maya gabadhaas waa walaashii Soomaaliyeed gabadha London bay joogtaa maana hawshan aad bay uga qayb qaadataa oo ah inay dadka barto waxaa kale oo gabar Minnesota nala joogtaa la yiraahdo ayadana Amira Cadaawle gabadha ayadana waxay ka qayb qaadatay in gabdhihii Soomaalida ku kalsoonaa midabkoodii asalka ah Ilaahay u habuuray daawooyinkan iska yareeyaan ayadana dadaal fiican bay wadaa waa u hambalyeynayna Amira Cadaawle waalidka Soomaalida waxa uga tagayna ku soo gabagabeynayna aabaha Soomaalida adiga awooda leh maanta laga bilaabo maanta waa ogtahay inaan wax Islaam shaqo ku lahayn haddaan hore u ogeyn maanta maqal Islaam shaqo kuma leh jirdilka gabadhaad yar oo shan jirta ah oo waliba meelaha aan dhakhtar lahayn daawo lahayn kabuubiya lahayn wixii dhaan lagu sameynayo jirdilkaas ka u diid maya leh hooyo Soomaaliyeed maya hadraado walaalka Soomaaliyeed maya hayraad qof walba Soomaali ha dhimanin adoon u istaagin gabdhahaas aan cod ka lahayn tabarta lahayn awoodda lahayn oo waa dhaqan keliya loo ciqaabayo 2 million baa lagu qiyaasay sanad walba gabdhaha Soomaalida oo shan jirka ah oo la ciqaabo
gudniinkan u bixiyey jirdilka Guantanamo godka jilco 2 million baa la mariyaa, 2 million oo gabdhood qiyaastii. Marka hadda nin walba xil baa saara, wax sahlan maahan inuu ka qayb qaato. Intaas ku soo gabagabeynaya hal erey baan kugu daraya. Garti laba sano ilaa saddex sano mid ahay ma garanaya ayaa meel ugu soo galay gabadh Soomaaliyeed, labadooda wax walba meesha ka lahayn. Garti marka gabadhi baa dhowr jeer yar jaleecay. Garti gabadhi marka waxay isiri tow ninkan muxuu kaa eegay, de kolay niyada gashatay. Garti markaasi aan u tuso waxaan u eegayay, ayaan la hadlo waxaan ku yidhi niyad garanaysa waxaan kuu eegayay. Garti markaasay u tiri maybe inaad qof aad garanaysid. Garti adii malaysid ama aad garanaysid. Garti maasaan kuli xaggaa garashada maaha, waxaan ku eegayaa soddon sano ayaan arag gabadh madow oo Soomaaliya. Garti marka midabkaagii ayaan rumaysan lahay waxa Ilaahay abuuray, yacni maarinkan uu abuuray wax ruuxda uu leeyahay bedel ayaa isoo jeeditay baan ku yiri. Garti soddon sannadood gabadh cad uma arkayni, waxay doonaysaa ismarisay. Marka berigii hore mid cad baa jirto, taasaa iyana layaab ku yar noqon jirta dadka mayimaniyad ba macarabba hooyadeed baa la yar odhan jiray. Garti inta kale isku midab baa ahayn. Garti laakiin iminka midabkii maarinka ayaa dahaba. Garti oo xitaa si kadis hadduu meel kaaga soo baxdo gabadh maarin waa khasmi inaad sii dhegto toba gabadhan xagee ka marto wuu yaraaday waxaan la ismarinaya iyo waxaan. Marka waxaan ku yiri waan ku bogaadinaya waan ku hambalyeynaya midabka uu ruux badan ee gabadh leedahay waa kan Ilaahay imika ku siiyey. Sax waay marka waa ruta waa isku meel baa ka taagan dhahay qofka sida Ilaahay u abuuray inay tahay ugu fiican tan ugu fiican. Waxaan kugu darayaa hal mar Mareykanka dad madow oo Mareykanka tagay baa China tagay. China dukaamadeeda markii ay reer galbeedka usoo furfurmaysay bay ahayd dukaan weyn. Waxay galeen waa African American halkan, dukaan weyn waxay galeen China oo ay ku sawiran tahay gabdha cadaan oo Yurub ku sawiran dharkii fashionkii. Dukaanka wuxuu rabaa in dharka laga gato, customer-kiisana waa Chinese. Marka waxay yiraahdeen dukaankii uu tagay manager-kii dadka iska lahaa iyo bay la hadleen, kaalay waxaan weydiin ahaa idinka gabdha Chinese oo quruxsan ma qabtaan miya, maxaa dhacay meesha aad gabdha Yurub aad kugu sawiran? Dukaankiina dhan baa fiirinay, waxaa ku sawiran gabdha Yurub, idinka gabdha Chinese oo quruxsan ma qabtaan miya aad ku sawirataan? Ha, wuxuu yiri sheeko kadib fikradeedina way la dhaceen. Isla annagu joognaa gabdhihii Yurubiyanka ahaa laga fujiyey derbiyada gabdha Chinese ah baa usbuuca kadibna waan kusoo noqonay lagu dhejiyey. Marka waxaan waa la isduubsaday, laakiin aqli baa leedahay sida Ilaahay kuu dhaliyey. Noqo waye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed ama Maxamuud aan raadhay Maxamuud Wargeere oo maanta barnaamijkan igala qayb qaatay, isla markaasina wacyigelinaya waana usoo jeedinaya hablaha Soomaaliyeed iyo special ama gaar ahaan waalidka. Waxaan ku hadlaynay qodobka gudniinka oo ah gudniinka fircooniga oo uu Maxamuud maanta isagu ku soo qaatay uu yidhi arrintaasi waa jirdil gudniin. Si kastaba ha noqotee, waa caado soo jirtay muddo dheer oo aad u xun oo hablo fara badan runtii waxyeelo lagu geystay, loona baahan yahay maanta in arrintaasi aan dib loogu noqon oo laga waantoobo. Tawadayaal, barnaamijkani waa wacyigelin guud ahaan ku socda hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta guud ahaan, gaar ahaana gabdhaha Soomaaliyeed ee qaybka iyaguna in jirkooda ay kalaro iyo midabo kala duwan ay mariyaan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intee dib u kulmi doono waa la xiriiro dhammaantii midka tagay sidaa iyo nabadgelyo.